وأجاك سيدات قيبتي هراء برنامج كودعوة تين دولة الصومالية يقولك جاريسي دجال كفول كفول كأه كسو عصبون هذي كرن كأه الشباب كرهنا قبل هذا هيران يكل كدود لكن قرشة مجرى دجال كأويا لا أحل جدو يكن فوق لقو مال ماركرو وزير كجاشان ديك الصومالية عبد القادر محمد نور أيان لها اللي كورسي هريسي أنا جو جهرين ويدي سبب تدجال هذا هو كذن تبات يبي وقدم بي dagaalka wajidi sukuwad hiiraan ayuu aha saad sheegtay hiiraan waxay maaragtay u noqotay mixwar u noqotay meel ay maaragta shacabka Soomaaliyeed tusaale u ah in cadaw loo la dirri karo waa uga mahadcelinayna guudaan shacabka Soomaaliyeed sida dawladda isku barbartaageen wajiyo kala duwan ayuu dagaalka hiiraan baa ka bilowday ayuu laha hiiraan kaligeeda ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed muddo 4 bilood ah ayay shabaab kula diraayeen cadaw badan waa lagu naafeeyay deegaan badan waa lagu xoreeyay qaybaha kale ee shabeelada dhexe iyo galgaduudna dagaalo oo iyagana cadaw deegaanana lagu xoreeyay dib weyn lagu gaarsiiyay ayaa ka dhacay deegaanada kale ee dalkana guud ahaan haba yaraatee ama haba koobnaatee waxa ka jiray howlgalo oo lagu baaragtay burburinayo cadawga dagaalkana muddo 4 bilood ayuu socdaa weliina wuu socdaa dagaal macnihiisu ma aha in ay xabad kaliya socoto shaqadii oo ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ay hayeen oo ah goobaha cadawga laga xoreeyay in la xaqiijiyo amnigooda ayaa socoto weeraradana hadii Ilaahay yiraahdo way socon doonaan maalmaha soo socda shacabka Soomaaliyeed digahooda waxyaabo badan oo ay ku farxaan ay maqli doonaan waa gartay Ilaahay subhanahu wa ta'ala ka barineyna inuu Ilaahay naga guuleeyo cadawgaas insha Allah rahman wazir waan santahay waxaad sheegtay in goobaha ay qabteen ciidamada la rabay in amnigeeda la sugo laakiin hadii aanu dib ugu noqono waxaanu ognahay in hadii galgaduud aan aado sina dhaqo ee jaw ay ciidanka ka baxeen hiiraan hadii aan aadana dhulka jiinka ah oo dhan oo booca ay ku jirto inay ciidanku ay ka baxeen wabxa ugu dambeysa ay ka baxeen soo marka dib looma sii guranay aada u mahadsantahay horta wax la yiraahdo deegaan laga baxay ma jiro deegaanadu shaqooyinka laga qabanayo waa kala duwan yihiin shacabka Soomaaliyeed inay sidaa u fahmaan ayaa la rabaa qorshaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dawladdu ay ka leedahay in dalka la xoreeyo waa qorshe aad u ballaaran wajiyo kala duwan iyo dagaal noocyadiisa kala duwanna ay maaragta ay ugu jirto marka in la tago goob shabaab laga ciirsanayo ama laga saarayo shabaab macnaheedu ma ahan deegaankaasi in daqiiqadaas ay dawladdu ay tagtay oo maaragta xurunto noqdo la joogayo ma shaqada koowaad oo marka anaga aan u baahanahay in la nala fahmo waxa waaye deegaanada qaarna waa la joogaya qaarna adawga ayaa laga burburinaya si uusan deegaanada la joogo uusan u imaamin oo uusan dib ugu soo laabanin ayaa looga fogeeyaa sida daraadeed marka deegaanada qaarkood waa xeelad dagaal oo aanan rabin inaan media u faafaahiyo macnaheedu ma ahan in deegaan laga baxay ama dawladda ay xoreysay oo laga baxay ma waagta lag sida adigaba aad la socoto toddobaadyadii ugu dambeeyay inkastoo aad xustay inaanu dagaalku kaliya xabad ahayn dagaaladaas xabad ah ee Al-Shabaab sidaas sheegtay lagu burburinayo maanay soconin arintaasna dadku waxay leeyihiin waxay dhalin kartaa diyaar garowga hadduu dheeraado in dadkuna ay niyad jabaan Al-Shabaabna ay dib isu soo urursadaan waa run shacabkeena Soomaaliyeed way caaboon yihiin in cadawgaan la iska dhiciyo oo la iska bixiyo ayay maaragta rabaan laakiin waxaan rabnaa annagana qorshaha in loo daayo dawladda oo dawladdu ay qorshaheeda sida ay ku wadato iyo guud ahaan wasaaradda gaashaandhigga ciidamada xooga dalka Soomaaliya qorshaha u degsan lagu socdo oo uu dhan noqonin qofu meeshu jecel yahay in la xoreeyo inuu markuu arki waayo oo dareemo inuu maaragta shaqo aynan soconin shaqadu way socotaa deegaanada aan ku sheegay ee ka socotaa shabeelada dhexay ka socotaa waxay ka socotaa galgaduud ay ka socotaa waxay ka socotaa hiiraan gobollo kalena waqti dhow way ku soo biiri doonaan hadii Ilaahay yiraahdo shaqooyinka ka socdo marka shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno waxa lagu jiro waa dagaal dagaalkuna nimankan muddo dheer ayay dadku dhigoodi jaqayeen shaqo adag ay u baahan yihiin diyaar garowga iyo hawshu inay socoto waa isku daba wadnaa waana hadii Ilaahay yiraahdo ka adkaanayna hadii Ilaahay subxaanahu wa ta'aala idmo laakiin shacabka waxaan rabnaa inaysan maaragta aysan maaragta kaliya aysan eegin
صبح أصحى بدر دعيسه هذين النوعين المحدود دجال وجري وين يسن إيجين وشقوين تربضن أي هوس كصعدان. وقرت وأن وحن من كتاب سيني عبسيد جرت هدي ديار جروس ودبر دير هذا مردو وفدي أذ أذيق قيب كأهيد وحد بوقتين أم الحوينة هو جامني وحد بوقتين هيران يو جل كدود ما حد ذين كي قبسو من ديجان هذا. ديجان هذا سيد مدحونا جمهورية فدرال كصوماليات أسرع تليه جود إذا ماذا قلب كسيداء. dagaal kaana asaa ilaamiyay anagana xukuumadda ahaan waxaan fulinaynay ma aragta siyaasadda madaxweynaha iyo guud ahaan siyaasadda xukuumadda ayaan fulinaynay madaxweynuhu wuxuu go'aansaday oo uuna xaqiiqdi si niyad ahna u la joogay markii horeba oo shaqooyinka uu hayay badankooda waxay ahaayeen shaqooyinka dib u xoreynta dalka marka wuxuu go'aansaday inuu indhihiisa ku soo arko goobaha la xoreeyay iyo deegaanada dadka jooga inuu indhihiisa ku soo arko safar wuxuu ahaa aad u qiimo badan oo ma aragtaa dhirgelin u aha shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka ku jiray ayuu aha anaga deegaanada marka la xoreeyo kadib waxay u baahayeen adeegyadii guud oo ayagada hay'ada iyo wasaarada kala duwan ee shaqadoodu ay tahay madaxweynaha marka hadafkiisu ugu muhiimsan waxay ahayd in goobahaas indhihiisa ku soo arko ciidamadaas uu asaga la soo dardaarmo shacabka Soomaaliyeed oo deegaanadaas la joogana oo ma aragtaa asaga go'aamiyo in ma aragtaa ee ay ma aragtaa oo arko waxay u baahan yihiin sida looga shaqeyn karo waa gartay ciidamada goobaha aad tagteen waxa ay warar nagu soo gaarayaan in ay agabkii iyo dhaqaalihii ay madaxweynaha weydiisteen aanay helin halkee uu cagagajiidku ka jiraa wasiir anagu hadii xogtaas iyo ma aragtaa warkaas anagu waraan hayna ma ahan ciidamada xogta dalka Soomaaliyeed waxay dawladda Soomaaliyeed kartay way heystaan shacabka Soomaaliyeed oo xidhi dawladda Soomaaliyeed kartay waa la la wadaagaa dawladdu sidaa la socotaba shaqana ayada gaar u leh shaqana waa dadka shacabka ah ay qabanayeen shaqada dadka shacabka ay qabanayeen intii uga aadan dawladda federaalka Soomaaliyeed way qabataa waana la fuliyaa way gudataa waajibaadkaasi magtay dagaalkan la soo gudbiyay la waayay lagu sheegay aniga ma aqaan waagirta hadii aan mid ka xusuusiyo xil dhiman sanbalowsho oo ka hadlayay isla galgaduud markii aad joogteen wuxuu yiri madaxweynaha iyo dadka deegaanku wax aan aad u kala fogaanayaan ku kala tagin taas oo looma qaadan karo arrimahan dhaqaalaha agabka looga baahnaa inaan madaxweynaha wali laga helin hadii anigu siyaasi kale iyo mas'uuliyado kale dad haya iyo ma aragta shucuub kale duwan metelaayo kelimaadkoodu ma soo kood garayn karo laakiin anaga dawlad ahaan wax allaale wixii dawladdu ay kartay oo ay ahayd in dagaalkan lagu soo xusiyo waa la helaa waana ma aragtay dawladdan way ku maadsan tahay daruufta rabta hajirto dalka guudaan haysto laakiin sida sanadkan ma aragtaa loogu heelan yahay oo madaxda qaranku ay ugu heelan tahay in waajibaadkaasi ay shacabka Soomaaliyeed gudanaayaan iyo kan guud oo qaranka gudanaayo sida loogu heelan yahay sanad ay soo martay ma jirto waana fursad aan hore noo soo marin waxaan rajaynayaa in shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dawladdu ay ka faa'iideysan doonto. Okay, wasiir ugu dambeyntii waxaanu la wada soconaa aniga is la ognahay in dagaalkan markii hore laab la kac lagu galay ee Hiiraan baha ka bilaawday ama goob kale oo kaga horeeyay inta qolahan mucaawisleyda la yiraahdo dagaalka bilaabeen. Iminka qorshe dhameystiran oo shacabka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanada degan ay ku saxdaan oo dawladdu haysa hadii uu jiro maxaad nooga taaban kartaa? horto kuguma waafaqsan in laab la kac loo soo dagaalku uu ku dhacay dagaalka Hiiraan iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay maaragta qorsheeyeen ayaa lagu galay natiijada ka dhalatay waa natiijo surprise waa dhigi karaa oo ah in shacabka Soomaaliyeed ay ku soo baxeen dagaalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qorshahoodii ay meesha ku aadeen iyo hawsha ay fulinayeen madaxweynaha qarankana qorshe guud oo in shabaab la dirraa ayuu soo gudbiyay xukuumadana si tafaftiran ayay uga shaqeysay siyaasad oo hawshaasi iyo maaragta fulinteeda qusaysana golaha wasiirada waa la mariyay qorshe dhameystiran ayaa ka yaalo in shabaab dalkan laga saaro waxaan rajaynayaa hadii Ilaahay yiraahdo inaan maaragta ku guuleysan doono muddada aan haysano iyo ka yarba hadii Ilaahay yiraahdo qorshe dhameystiran ayaynu dawladdu ka leedahay laab la kacna ma ahayn laab la kacna kuma socdo qorshahaasna maaragta qaarna waxa ay u furan yihiin shacabka Soomaaliyeed in la wadaago qaarna waxay u gaar yihiin hay'adahii shaqadaas iska lahaa waa gartay arigaas laab la kac ah mid aan aniga sameeyay ma aheyn hoggaamiyeyaasha dagaal ku jiray qaar ka mid ah ayaa sheegay laakiin sida aad sheegtay in laga helay natiijo aan la filaynin waa isku waafaqsanahay marka wasiir aad iyo aad ayaan kuugu mahadcelinayaa
erayga ugu dambeeya maxaad ku xiri lahayd waxaan ku xiri lahaa ugu horeen waxaan rabaa in dagaalka dawladda kula jirto oo saddexda phase ah oo midka offensive ka ah oo dagaalka tooska loogu jiro iyo midka financing ah oo lagu la dagaalamayo dhaqaalaha shabaab iyo meelaha ay ka helaan iyo midka fikirka ah oo dawladdu ay ilaamisay waxaan rajaynayaa in shacabka Soomaaliyeed si guud uga wada qayb qaataan gaar ahaan midka anaga naqseeyo oo haddeer dagaalka tooska lagu jiro oo wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed qaarka dareeska qaranka xiran iyo qaarka aan xirneyn buu ku dagaalamay waxaan rajaynayaa inaan la siyaasadeyn oo shacabka Soomaaliyeed nin weyn iyo nin yarba si guud dagaalkan looga wada qaabto ayaan ma aragta shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa guud ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in ay dagaalka shabaab lagu jiro aysan ma aragta siyaasadeen oo laga wada shaqeeyo oo la fuliyo waajibaadka madaxweynaha ku baaqay oo xukuumaduna ay fulinayso in lagu garab taagnaado wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdi Qadir Maxamed Nuur aad iyo aad ayuu mahadsan yahay maalmaha soo socona waxaan isku dayi doonaa inaan la hadalno madax kale oo dagaalka al-shabaab ka qayb qaadanaysa